محل سومالي لانو قادي ويدي دولان كا مقالد الله سعانو ودي حارون تا قبل قصول ايا هاول قلقا لغو سوحيلا ايو سوهدين تا ايلا وداكتا سوماليا حالكي ايا ايكو دنبيين عيدان كي اوود بدناها ايا ساند دي عصريقا احيد ايا ايكو قلبا اسناي ما اوود ايا ارخن شاكتاي ميسي ارين كاليه ايا اتجراه او وقت ايا حادر كا اها ايقا عان تاكو هايسا محلو ياهي قرشاها مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدان موسى بيحي عبدي محاسي تلاب اللو قادي وايي مدلبة بلود كدو ايضا او سراكيشي او سرايسي عيدان كان ملتاريغا سومالي لان اي هو انتو قعان تاكو هايسو حقو ملتاري او اي صدبادة تان ايي نوار بحينتين نانكو سوكو بينا لغا سو بلابا بشي سي ديداد شان ايا لباتان كيدي لباتان لباتان ايا صدح سومالي لان عيدان كيدو وحا او كسوكنا فريسي مدا اوغ ايا دوليد كيدا اي قلبيت كا قبل كسو halkaas oo ay ku sii durdurayeen dadweyne aad u badan iyo sida oo kale ciidamo military oo ka soo qalin jabinayay dugsiyada kala duwan intaas waxa dheeraa saanad ciidan oo ka soo degaysay degada magaalada Birbira oo laga daabulayay halkaas hoonta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ee guusha aanay filaneyn waqtigan ku naaloonaysa iyo Soomaaliland qorshahooda duulan iyo kooda dirireedba way kala duwan yihiin kuwaasi oo kala jabhada ay dabada ka riixayaan shakhsiyaadana kala duwan iyo sida oo kale dawlad soo jirtay 2-3 sanadood ee ugu dambeeyay arimaha ay ku soo kordhiyeen duulamadana waxa koob ka ah in muqaalo la iska duubo iyada oo lagu gudo jiro hawlgalka iyo sida oo kale in habeenkii la sii iclaamiyo meesha Biritoole lagu duulayo taasi oo ah qorshaha military iyo sida oo kale hawlgallada ciidanka wax ka mamnuuc ah sida oo kale waxa mamnuuc ah in waqtiga lagu filayo ama see lagu diyaar garoobayo difaaca lagaaga jiro aad u laan qaado ciidanka aad ka hortageysa ha yaraado ama see habadnaado hase yeeshee waa istaraatiijiyada militariga oo ah mid la isla yaqaan waana mid Soomaaliland ugu jirta qorshaha sida ay ila wareediyo military iyo kuwa sirdoonba u xaqiijiyeen warbaahinta xogogaal kamay tanaasulin Soomaaliland duulaankii ay ku soo xidheysay xuduudkeeda ilaa iyo haddana waxa socda abaabul xoogan kaasi oo aanay ogaan karin huwanta magaalada Laascaanood iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama uu yahay hawlgal military oo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu fulinayo maxaa iska bedelay awooda ciidan ee Soomaaliland ay soo dhiseysay 2-3 sanadood ee ugu dambeeyay waa su'aal ka dhex buuxaysa huwanta magaalada Laascaanood iyo sida oo kale shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland ciidankeeda ayaa ahaa mid soo dhismayay 2-3 sanadood ee ugu dambeeyay waxana uu ku qalabaysnaa sanad kala duwan isaga oo haysta tababar casri ah marka xaqiiqada la wajahona ma jiro burbur iyo kala tafaraar uu soo wajahay oo waqtigan haadirka ah ay ku kala tageen khasaarihii ka soo gaaray magaalada Laascaanood oo ahaa mid kooban marka loo eego tirada iyo tayada ciidanka Soomaaliland ayaa huwantu ay wax weyn uga dhigtay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee ciidamada Soomaaliland ayaa waxa ay ku sugan yihiin galbeedka iyo bariga jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo guutooyin si gaar ah u tababaran loo diyaariyay inay fuliyaan hawlgalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo kan xuduudka lagu soo xirayo iyadoo oo aan la isticmaalayn dhammaan boqorshayaashii hore ee Soomaaliland ay u isticmaalaysay magaalada Laascaanood sida oo kale waxaa la isticmaalayn hubkii iyo saanadii ay huwanta magaalada Laascaanood aqoonta u lahayd marka isbeddel la sameynayana waqti inuu qaato waa muhiim maadaama uu yahay mid military iyo hawlgal guuleysta oo la sameynayo waana sababta uu u daahay duulaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku qaadayso magaalada Laascaanood iyo sida oo kale sooxdinta ay la wadaagto Soomaaliya hase yeeshee ilaha sirdoon ee ay warbaahinta xogogaal helayso iyo kuwa military ayaa waxa ay sheegayaan inay dhammaan basaaradii iyo diyaar garowgii waqtigan xaadirka ah isu dhamaadeen iyada oo baraha bulshada laga arkay saaradii ugu cuslayd oo ku sii jeeda galbeedka gobolka Sool kuwaasi oo qayb ka noqonaya hawlgalka ay ciidanka Soomaaliland dhawaan fulin doonaan kaasi oo waqtigan xaadirka ah la isku waafaqsan yahay inuu dhici doono hase yeeshee qorshaha militariga iyo sida oo kale taatikada ay ciidamada Soomaaliland ku fulinayaan hawlgalkan ayaa ah mid aan la ogaan karin waana tan keenaysa inay su'aalo badan isweydiiyaan huwanta magaalada Laascaanood iyo shacabka Soomaaliland